xildhibaan khaliif muumin tooxo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa shir jiray oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu markii ugu horeeyay ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan khaliif muumin tooxo ayaa waxa uu ugu baaqay dawladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha deeqbixiyaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho inay kaalmo binaadnimo degdeg ah la gaaraan dadka dhibaatada baahni ku habsatay ee ku dhaqan magaalada Baladweyne. Xildhibaanku waxa uu geesta kale ka hadlay dhibaatooyinkan soo noqnoqda inaanay dhibaatooyinkan ahayn qaar hadda ku cusub ee yihiin qaar markasta soo noqnoqda, waxaana uu sheegay dhibaatadani soo noqnoqonaysa waxyaabaha dhalin kara iyo sida looga hortogi karo. Salaatu salaam calaa rasuulullah ama bacd. Waxaan maantay halkan aan ku qabanaynaa ama shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay dhibaatada baaxadda weyn ee ka jirta Hirshabeelle, qaasatan magaalada Baladweyne, gobolka Hiiraan, magaalada madaxdiisa Baladweyne. Waxaa wada ogsoon tihiin in magaalada Baladweyne gebi ahaanteedba iyo deegaamada ku xareereysan sida tuulooyinka oo dhowr boqol oo tuulo gaaraya, in biyo baxa ama webiga Shabeelle oo fatahay uu harqiyey. Waxaad wada ogsoon tihiin in dhibaato aad iyo aad u baaxad weyn oon ebed soo marin dalka Soomaaliya ay ka dhacdo meeshaas. Waxaad wada ogsoon tihiin in magaaladaas haba yaraatee aysan ku harin wax bini aadana ama wax noola ah, ay ku baabi'een hanti aada u tira badan, naf iyo maalba, dad baa dhintay, hantiyaa burburtay, dhammaanba wax alla wixii ay bini aadanku u baahnaayo oo dhan ayaa gacanta hal mara ka baxay. Iyadoo magaaladaasi markiidii horeba ay la daalaa dhacaysay waxaa la yidhaahdo lacagta shilinka Soomaaliga oo aan shaqaynayn oo laga isticmaalo AVC ama waxa lacagta elektroniga lagu isticmaalo, ayaa runtii magaaladaas musiibadaas la soo diristay ama gobolka musiibada la soo diristay. Waxaa meesha ka baxay elektronigii ama lacagtii AVC-ga la dhihi jiray oo korontadii ay dantay kadib markay dad laysay. Run ahaantii meeshaas musiibo aan lasoo koobi karina ka dhacday. Gebagabadii waxa uu xildhibaanku guud ahaan hay-adaha caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo jaaliyadaha kala duwan ee ka soo jeeda gobolkaasi ay ku dhaqan caalamka inay kaalmo degdeg ah la soo gaadhaan walaalahooda dhibaatada baahnay ku habsatay ee ku nool magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka iyo muxuu ahaayey deeqbixiyaasha iyo haddii alla ku runaya dowladaha deriska ah iyo haddii alla ku runaya caalamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, ayaan waxaan ka codsanaynaa in ummaddaas loo gargaaro, lala soo gaaro gurmad. Dowladda federaalku runtii way ka daabisay, way ka gaabisay ama way la daahday wixii loo baahnaay oo ummaddaas ay u baahneed. Waa ummadday matalayeen, waa ummaddii dowladda ay u ahaayeen, waa ummaddii federaalka ay ku maamulayeen waay. Hase ahaatee way ka gaabiyeen walow shalay ra-iisul wasaaruhu uu guddi magacaabay 22 xubnooda, haddana waxaan leeyahay gaabis bay ahayd. Maxaa yeelay madaxweynaha Hirshabeelle laba wiik oo hore ayuu ka digayay arintaas oo qayladhaan waday. Waxaa muddooyinka u dambeeyay magaalada Baladweyne laga soo sheegaya dhibaatooyin kala disan oo ay sababeen fatahaada ka dhashay webiga Shabeelle, waxaana lagu soo waramayaa inay webigaasi fatahaadaha uu keenay ay sababeen dhimasho kala gedisan. Axmed Yaasiin Maxamuud, Telefishanka Star, magaalada Muqdisho.